بسم الله الرحمن الرحيم مقعي بواب شدهر وعيس وحاين نوهل كان مانتا كسي وددونا عشركي إبيديميولوجيكا وحاين نقصو الشيكيني نيوان لكتر كي هوري اي نقصو ديگن لكتر فور كا بارت وان كي measurement of diseases كا قيب تي هوري مركا لا رابو ان diseases لا measurement كريو وحال لأيغا diseases كاسي انتو او تيرو سيابه لو عبرو كاسو اللي نهدو morbidity rates كيسي انو اوغادو macnaha inta waxaanu sanaysaa marka morbidity rates-ka waxaanu kaga soo baxnay marka la jirtii hore kaasoo inuu eegnay marka incidence-ka iyo prevalence-kiis maanta waxaanu dhigan doonaa mortality rates-kiis sida xanuunku mortality-kiisa loo cabiro ama dhimashadiisa loo ogaado rates-ka ayaynu baran doonaa haddii Alla yidhaahdo markaynu leenahay measurements of mortality rate mortality rate-ka waa xadiga dhimashada ee xanuunka mortality waxa la yiraahdaa is the study of the deaths of a disease from specific disease kaba soo qaad in aad rabtay inaad ogaato xanuunka macaanka inta qof uu dhimatay kaba soo qaad imika COVID-19 ka inta uu dhimatay and so on mortality rates and ratios ayaan ku measure garayn doonaa occurrence of deaths dhimashada in a population using inagoo isticmaalayna marka different ways kala duwan inagoo ku cabiri doonaa rates ka markaan u baahanahay xadiga dhimashada hus denominator kaasoo denominatorku hooseeyuhu uu noqonayo marka the total population bulshadii oo dhan ee dhimashadaas ka dhacday iyadoo ay noqonayso marka denominatorku are commonly calculated waxaynu ku xisaabin doonaa inagoo isticmaali doona waxa la yiraahdo mid interval population or the average population inaynu labada nidaam population ka u qaybsano inaynu isticmaalo mid interval population marka xilligaasi population kee u nuglaa ama xanuunkaasi laha marka kama soo qaad hadii mortality maternal mortality rate kale eegayo the whole population waxay isku jiraan female iyo male marka mid interval population kan qaadanna maxaa noqonaysa mother risk of reproductive age ka ku jiray ayaynu ku xisaabtami doonaa marka maxay noqon doontaa qaar inay raahno mid interval population saaso kale aynu isticmaalno xanuunada qaar ama dhimashooyinka qaar koo kale marka aynu rate ko kale isticmaalno sanadka inta dhimatay waxaynu eegaynaa average ko dhan baynu eegaynaa population ki meesha yaalay oo dhan baynu ku xisaabtami doonaa marka rates-ka markaynu isticmaalayno denominator-keenu isagoo yahay total population haddana labada qaab ayaynu isticmaali doonaa inaynu mararka qaar mid interval population isticmaalno mararka qaarna aynu isticmaalno marka average population waxaanu soo qaadan doonaa crude death rate-ka waxa la yiraahdaa crude death rate waa number of dhimashada dhacday waqtigaasi inta qof ee u dhimatay markaynu rabno inaynu ogaano ayaa la yiraahdaa crude death rate crude death rate-ka maxaa lagu helaa crude death rate-ka waxaa lagu helaa total number of deaths-ka inta dhimatay total number of deaths-ka reported during a given time interval kaba soo qaad 2019-kii inta dhimatay ee ka dhimatay kaba soo qaad guud ahaan Soomaaliland oo kale haddaad tiraahdo gobolka Awdal oo kale for example haddaad gobolka Marwood Jeex oo kale imisa ka dhimatay aad tiraahdo times one an estimated mid interval adigoo marka isticmaalaya wax la yiraahdo mid interval marka weynagaa population ka labeen isticmaali doona mid interval population yeneen isticmaalna marka average population times 100 ama k the crude death rate wuxuu nooca biraya marka proportion ka percentage ka population ka dhintay every year markaynu rabno inaynu soo saarno qaacidada aynu isticmaalayna maxaa la yiraahdaa crude death rate baa la yiraahdaa crude death rate ka sidaynu arkayno mararka qaar 1000 baynu isticmaali doonaa mararka qaar 100,000 baynu keeda ka dhigan doonaa mar walba keedu waxay ku xidhan tahay population number-ka example imigu waxaanu soo qaadanay number of deaths-ka in the United States during 2003 kama soo qaad sanadkii 2003-diiba for example intee in leeg baa ka dhimatay Mareykanka Mareykanka waxaa ka dhintay baa la yidhi 2,048,488 qof waa intii sanadka uu dhimatay 2003 population-ka waddankaasi xilligaa cabirka la sameynayo July 1 bay ahayd 2003 waxa Mareykanka guud ahaan totalkiisu ahaa 2,098,817,798 qof ayuu ahaa okay crude death rate-kiisa markaynu soo saarayno maxaynu isticmaalaynaa marka waxaanu isticmaalaynaa denominator-ka iyo numerator numerator-ka maxaa la yiraahdaa waa sareeyaha sareeyuhu muxuu noqonayaa waa the number of deaths in a given year marka maxaynu soo qaadanay 2003-dii misaa dhimatay
laba milyan afar boqol iyo sideed iyo afartan kun laba boqol iyo sideed sideetan baynu xagga dhiganaynaa. Waxaynu u qaybinaynaa total population in USA during that time labadii kun iyo saddexdii total populationku numberka intuu ahaa laba boqol iyo sagaashan milyan sideed boqol iyo toban kun toddoba boqol sagaal iyo sideetan qof bay ahaayeen. Marka la isku qaybiyo maxay noo soo baxay marka 841.9 per 100,000 waka boqolkii kun ee qof ee Mareykanka ku noolaa sanadkaasi waxaa ka dhintay isla sanadkaa waxaa ka dhintay boqolkaa kun ee qof 811 qof ayaa dhintay. Halkaa maxaynu soo saarnay marka crude death rate-ki. Crude death rate-ka used to project population changes marka hadii jeer maxaynu ku soo project gareyna isbedelada population-ka it's affected by the number and age composition. Maxaa saameyn hadii jeer kule numberka population-ku marka yahay ilaa hadii changes ugu dhacay population-ka maxaa keeni kara numberka waxaa keeni kara age composition-ka da'da dadka of women ee haweenkaasi hadday childbearing age-ki ku jiraan xilligii ay ubadka dhalayeen marka maxaa dhacaya inay dad badan ku soo kordhaan marka crude death rate-ka inagoo ku changes-ka ku xisaabtamo inay population changes-ka number of live births within a given period or local population site at the middle of that period waqtigaasi bartankiisa aad soo qaadatay dadku intay hayeen baad ku xisaabtamaysaa haddaad dhaafto waxay noqonaysaa dad badan baa ku biiraya qaar way dhimanayaan qaar way dhalanayaan qaar way soo haajirayaan eg waxyaalaha increase-ka keenaya population increase-ka maxaa kamid a waxaa kamid a immigration-ka immigrants inay jiraan waddanka dad soo galay inay jiraan beths inay jiraan labadaasiba maxay yihiin waa waxyaalaha koriya times 100 population sambalkan eega daba 4,212,000 iyo 5,212,000 babies eg 4,212,000 iyo 5,200 babies caruur ah weerboon ayaa waxay ku dhasheen Mareykanka during 2004 sanadkaa 2004 xilligaas US population-ku waxay ahaayeen 2,393,655,404 ma arkaysaa markii hore mise ahayn 2003 2,900 waa ku ahayn 290 baa imika mise ku biiray 3 million dibba ma arkaysaa because dhalashaa jirta dee waadiga arkaya the birth rate was muxuu noqonayaa marka birth rate-ku muxuu noqonayaa haddaad birth rate-ki soo saarayso crude birth rate-ka aan u baahanahay waxaan isticmaalayaa intii dhalatay sanadkaasi egisidad intii sanadkaa dhalatay oo aad u qaybisay sanadkaasi populationka bulshadu ay ahayd marka waxay noqonaysaa bulshada ku nool Mareykanka kunkii qofba 14 kamida ayaa sanadka 2004 dhalatay 14 qof oo kamida ayaa kunkaa qof dhashay kunkii qof ee Mareykanaba 14 kamida ayaa dhalatay saamaxaynu cabirnaka crude birth rate kii hore muxuu ahaa crude death rate dhimashadii baynu cabirnay kana maxaynu cabirnay dhalashadii way waxaynu eegi doonaa age specific mortality rate marka crude death rate-ka waa soo dhex gelinay si aynu u fahanno population changes inay dhacaan oo intii aad ku xisaabtamaysay population-ku waxyaalaha kordhin kara maxaa kamid a baynu waxaa kamid a beths-ka in ubad dhashaan maxaa kaloo kamid a immigrations oo immigrants inay jiraan waddanka yimi oo u soo haajiray maxay kordhiyaan dadkii meesha deganaa marka maxaynu ku xisaabtanay populationkii Mareykanka 2003 ahaa 290 million imika imisuu noqday wuxuu noqday 293 million marka 3 million iyo 655,000 4,400 qofi goor bay ku biireen waxay ku biireen sanadkan laakiin maxaa jira dhimashaa jirta haddana okay marka halkaa maxaynu baranay changes inay ku iman karta bulshada taasoo bedeli karta marka age-ka haweenka iyadoo ku xidhan waddanka ku nool qodobka labaad ee aynu mortality-ga ku cabiri doonaa waxa weeyaan imika waxaynu kasoo baxnay crude death rate-ki sida dhimashada loo cabiro population kaba soo qaadi imika haddaynu inagu rabno inaynu boorama cabirno sanadkii 2019-kii intii dhimatay waa inaynu helnaa dhakhtarada inaynu ka helnaa marka ribootki ribootka markaan dhakhtarada ka helno waxaynu ogaanaynaa dhakhtarka weyn intaasoo kuno intaasoo qof inay ku dhimatay dhakhtarka allaale intaasoo qof inay ku dhimatay alxayaad intaasoo qof inay ku dhimatay awdal intaasoo inay ku dhimatay adal dee dhakhtarada jira oo dhan in lasoo helo marka ribootkooda waana arki doonaa lectureki shanaad baynu ku arki doonaa siyaabaha vital statistics-ka loo sameeyo
ayaynu ku baran doonaa inu fahmi doonaa siyaabaha loogu shaqeeyo marka epidemiologiga. Kadib daatada markaynu soo ururino waxaynu heli doonaa populationkii bulshada. Waxaynu isku qaybin doonaa marka populationkii ku noolaa waqtigaasi 2019 magaalada Boorama ayaa hooseeyay noqonaya oo loo qaybiyey intii qof ee dhimatay. Halkaa maxay noo taamis maxaan ku dhufanaynaa 1000 I mean 1000 markaan ku dhufano waxay noo soo bixi doontaa 1000 qof ee Boorama ku noolaa sanadka 2019 intaasoo qof inay dhimatay. There's age specific mortality rate where kama soo qaad markaa tusaale ahaan halkaa sidii kii hore kale aynu kaga dhigano maxay noqon kartaa kama soo qaad Boorama waxaa sanadkaasi ku dhintay kama soo qaad 2500 qof for example oo tusaale 2500 qof sanadka 2019 haday ku dhinteen populationka Boorama intee leeg ahaay populationka Boorama kama soo qaadinay ahaayeen 300 iyo 1000 qof inay ahaayeen marka maxaan samayn doonaa 2500 ayaynu qaybinaynaa oo dhimashadiya baynu qaybinaynaa 3500 oo total population kiya times maxaynu ku dhufan doonaa 1000 maxaynu soo bixi doonaa marka 100,000 I mean markaynu eegayno population ku maadaama 100 gaarayaan maxaynu ku dhufanaynaa 100 population marka 1000 baynu ku dhufanaynaa population marka 10,000 baynu ku dhufanaynaa mar walba waxaynu eegayneynaa keed waxay noqonaysaa number of population ka xilliga aad ku xisaabtumaysaa population ku hadday 100 la yihiin maxay noqon doontaa 100 ku dhufan doontaa population ku hadday 1000 gaarayaan ama 1000 ay weli ku jiraan 2,300,000 maxaad ku dhufan doontaa 1000 haddii population ku xilliga marayo 10,000 maxaad ku dhufsan doontaa keedu 10,000 bay noqon doontaa mar walba population ka hooseeya cabirkiisa la isticmaalaa marka imka cashirkeenii hore xoogaa hadday seeka dhex qaldanto oo tiraa macal marna 100,000 baad ku dhufanaysaa meelaha qaar 100 baa lagu dhufanayaa meelaha qaar waxaa lagu dhufanayaa 1000 say ku dhacdo meelaha qaar 10,000 baa lagu dhufanayaa it depends on the population size waxay ku xiran tahay population size commission degan kadib marka waxaynu heli doonaa saasoo kale population key intii ka dhimatay 2019 Boorama ayaa noo soo bixi doonta inagoo isla tusaalahan oo kale aad raacayso adiguba isku day inaad estimate garayso ood samayso noocaasi haddana waxaynu ogaan doonaa markii hore crew death rate-ka waxaa la yidhaa da' kastaa ku jirta ilma yar imisaa dhintay hooyo imisaa dhimatay uurle qof weyn imisaa dhintay adults imisaa ka dhintay female iyo male labadaba macnaha waxaynu rabnay un crew death rate-ka number of deaths ma inaan eegin age specification ma inaan samaynin qodobka labaad wuxuu ku leeyahay waxaynu isticmaali doonaa age specific mortality rate inaynu da'aha qaar xilligaa la marayay yaa ka dhintay aanu isnidhaahno tusaale age specific mortality rate-ka maxaa lagu helaa waxaa lagu helaa number of deaths intii qof ee dhimatay inay specific age group-ka tusaale hadaan idhaahdo under 5 years age kama soo qaad ilmaha shan jir ka yaraa sanadkii 2019 ee given time-kaasi yaa dhintay specific age-ka hadaan idhaahdo from 20 to 60 inta u dhaxaysa ayaan u baahanahay marka 20 jir ilaa iyo 60 jir inta u dhaxaysa kama soo qaad greater than 60 imisaa dhintay marka age specific mortality rate baa laga maqan oo aan u qaybinay estimated mid interval population-ka of specific age group-ka marka maxaa laga rabaa xilligan inaad da'daa aad sheegatay inta ay ka ahayd bulshadaasi inaad taqaano kaaimka maxaynu nihin marka waa mid interval population marka maxaad soo qaadan doontaa waxaad soo qaadanaysaa kama soo qaad haddaynu u baahannahay from 20 to 60 years of old inta u dhaxaysa ciddii dhimatay sanadka haddaan u baahanahay waa inaan helaa ciddii u dhaxaysay sanadkaasi 20 jir ilaa iyo 60 jir tiradoodii guud waa inaan garanayo marka imika whole population maaha oo ma soo qaadanayo kama soo qaad Boorama intii ku noolayd ma soo qaadanayo inta ku noolayd ilma yar bay noqon karaan ilma waxay noqon karaan 10 jir bay noqon karaan waxay noqon karaan 60 jir wax ka weyn ma arkaysaa marka maxaad u baahan tahay inaad hesho waxa la yidhaahdo specific age group inaad hesho waa markaad isticmaalayso age specific mortality rate one example of age specific mortality rate maxaa noqon karaa infant mortality rate oo kale tusaale maxaynu nidhay ilmaha halka sano ka yar infant mortality rate marka waa in la helaa sanadka 2019 ilmihii halka sano ka yaraa totalka ugu weyn lahayo waa in la yidhaahdo 2019 waxaa Boorama ku noolaa kaba soo qaad 15,000
of events under one, of children under one year events kaasi inaan helno kadib mortality rate haduu noqdo 2000 dayma kan isticmaali karaa marka maxaa maanaysa 2000 oo eventska sanadka ka dhintay oo loo qaybiyay isla sanadka eventska dhashay ee halka sano ka yar inay leekaayeen 15000 times 1000 okay maxaa marka sameeyay imika inaan isku qaybiyo marka kadibna aan ogaado marka kumkii ubada ee sanadka dhashay intaas inay ka dhimatay that's age specific group and waxaanu kala isticmaali karnaa wax la yiraahdo sex specific mortality rate dadkii dhintay ee crude death rate ki wanaag inay waa lagu wada jiraa waxay noqotay female iyo male whether child whether adult or elderly ba laakiin imika waxaanu u baahanahay kaliya sex specific mortality rate war dadkii sanadkii 2019 ka dhintay imisa female aha ama imisa male aha baka marka sex specific mortality rate kuma noqon doona number of deaths in a specific sex during a given time oo loo qaybiyay estimated mean interval population of same sex xilliga intay ka ahaayeen sanadkaasi oo lagu dhuftay kun way tusaale eg the average total population of district y imika maxaa soo saarayna sex specific mortality rate waxa la dhahay district y in district kaasi degmadaasi 2018 ayaa la soo qabsaday waxa ku noola 6000 qof ek tuulada ee districtiga degmadaasi 6000 oo qof baa ku noola way 6000 qof waxay isugu jireen 3500 females behind haween behind halka 2500na ay ahaayeen rag marka 6000 waa ka total in the same year sanadka 2018 300 qof ayaa dhintay 6000 qof ee halka degana 300 oo qof sanadka ka dhintay waaye sanadka 300 qof ka dhintay waxa uu qaybsadeen 100 qof haweenkii ba ka dhinteen totalka haweenkuna ma saahid 3500 2200na waxay ka dhinteen ragii oo ragu markii sanadka imsa ahaayeen 2500 calculate the mortality rate ka ama crude death rate ka for females only maxaa sameyn doonaa females umba lagu yiri crude death rate ka uga soo qaado de horta crude death rate ka female ku muxuu ahaa horta female ku waxay ka ahaayeen sanadkaasi 3500 de 6000 ma soo qaadanayo waay 6000 waa total kide rag iyo dumar bay isugu jiraan maxaa soo qaadanaya 3500 baan soo qaadanaya 3500 imisa ka dhintay 100 baa ka dhintay marka maxay noqon doonta 3500 loo qaybshay I'm sorry 100 ka sabaysiin leedii bashadii waa 100 ka 100 loo qaybshay 3500 oo lagu dhuftay 1000 okay ee maxaa dhashay crude death rate for females maxay noqotay 100 loo qaybshay 3500 oo lagu dhuftay 1000 markaan inta isku qaybsho maxay soo baxday 900 waxay ka dhigan tahay tuulada ee districtiga Y sanadkaasi 2018 haweenkii ku noolaa haday ahaayeen 3500 haweena kunkoogii haweene sanadkan noolaa 900 ba ka dhintay kunkoogii haweenaba 900 ba ka dhintay marka imisa kun bay ahaayeen 3000 iyo waliba bad soo markaysi marka maxay noqonaysa kunkii koobaad waxa ka dhintay 900 kunkii labaad waxa ka dhintay 900 kunkii saddexaadna waxa ka dhintay 900 half kina maxaa ka dhintay 900 barkoogi waka 100 kiisas ugu buuxsamaya marka isla fahmay right taad min ismahay noqonaysa marka kunkii haweenay sanadka ku noolaa tuuladaasi ee districtigaasi degmadaasi 920 kamida ayaa dhintay waka oo haweena ayaa dhintay ka maxaa la dhaa marka age specific mortality rate muxuu hoos tagayaa oo laga soo dhex saaranaya marka hore maxaa khasaba in la helo wax la yiraahdo crude death rate sida crude death rate kaba loo helo yaa dhashay sida loo helo sanadka oo aan tusaale ku siiyo ka dhignay crude death rate ki marka la helo crude death rate ki wuxuu noqonayaa inuu cid kasta oo sanadka dhimatay haween rag arruur role dhalinyar cid walba oo dhimatay hooyo uur leh waa total key crude death rate markaad maqasho waa maxay waa total key dhimashada oo laakiin total key dhimashada imika weynu kala furfurayna
maxaynu soo qaadanaynaa age specific mortality rate, da'aha noocaaya imisaa ka dhimatay oo imisay markii hore tiradoodu ahayd baa ku jirta, markaasa oo waa inaad hesho da'daasi tiradeedii markii hore intay ka ahayd totalka iyo inta ka dhimatay. Haddana waxaad soo qaadanaysaa sex specific mortality rate, dadka dhintay imisaa haweenaha, imisaa ragaha, sida tusaalahan oo kale. Marka maxaynu furfuranaynaa crude death rate-kii baynu furfuranaynaa oo totalkii aynu ku hayno. Proportionate mortality rate baynu cabiri doonaa. Haddana proportionate mortality rate waa maxay? Proportionate mortality rate wuxuu ku odhanayaa waa number of deaths from a specific cause occur during a given time. Waa number of deaths, waa intii u dhimatay specific cause, xanuun gooniya kaba soo qaad, imisaa malaria dishay sanadkaa for example, waa specific markaysa cause, imisaa TB u dhimatay sanadkaa, imisaa isla sanadkaa 2019 u dhimatay kaba soo qaad hypertension, imisaa stroke u dhimatay, right? Eeg maxay noqonaysaa, kaa maxaa la dhaa proportionate mortality rate baa la dhaa, oo maxaad u qaybin doontaa total number of deaths-ka from all causes in the same time. Cid alla ciddii sanadkaa dhimatay wuxuunu dhimatay sabab. Marka maxaa halkan soo istaagaya si indirectiga crude death rate-kii population-kiisii oo dhan wakaa, waa ciddii dhimatay mid dar ilaahay u dhintay, mid gaadi jiiday, mid TB dishay, mid jadeeca dishay, mid ay dhaariya u dhintay, kolera u dhintay, and so on, mid COVID-19 u dhintay. Sanadkaa maxay noqon doontaa all causes of deaths in the same time, waqtiga aad sheegtay. Kaa marka la isticmaalaya maxaa la yidhaa marka proportionate mortality rate baa la yidhaa. Example, proportionate mortality ratio asks the question, su'aalahani ku weydiinaysaa what proportion of deaths are due to a certain cause. Marka hore adi maxaa laga rabaa inaad horta dhimashadii kala saarto, war maxaa loo dhintay horta certain cause, waa inaad tidhaahdo kaba soo qaad 10,000 qof ee dhintay sanadkaasi 1,000 qof waxay u dhinteen pneumonia, okay, 2,000 qof waxay u dhinteen TB, 1,500 qof waxay u dhinteen malaria. Waa inaad saa adigu kala saarato. Maxaa lagu leeyahay, si aad proportionate mortality rate ka u hesho waa inaad marka hore ogaataa certain causes of deaths, waa inaad shaa. For example, tusaalahane, when we say the proportionate mortality rate for anemia, okay, bal imisaa sanadkii dhiig-yaraan u dhimatay, anemia imisaa u dhimatay, is waxay ahayd baa layidhi 30%. This means out of the 100 total of deaths, markii aynu dhahno 10,000 oo qof baa sanadkaa dhintay, maxay u dhigan tahay 100%? Soo maaha, 100%-kaasi waxaa la yidhi 30 of them waxay ahaayeen, maxay ahaydeen, waxay u dhinteen anemia. Marka maxay noqon doontaa haddaad qaacidadan rabta inaad isticmaasho, 30 divided by 100 out of maxay noqonaysaa 10,000. Markaad isku qaybiso 30-ga 0-giisa iyo 100-ga 0-giisa isku jar, 0-ga iyo waxaa isku jarta 0-ga 1,000-ka maxay noqonaysaa 1,000 lagu dhuftay 3. Yes, maxay noo soo baxay 3,000 dhimashadii. Markaa iminka haddii tusaalahan inagu aan samaynay, haddii dhimashadii sanadkii 2019 ay dadku dhinteen ay noqdeen 10,000 oo qof, 10,000 qof waxaa lagu yidhi 30% dadkaa dhintay waxay ahaayeen xanuunka dilay wuxuu ahaa anemia. Haye nambarka sheeg anemiyada dishay, seen ku sheegi karaa? Dee waxaan ku sheegi karaa, haddii baad odhanaysaa 10,000 ee qof ee sanadkaa dhintay ay lamid ahaayeen 100%, 30%-gu imisuu ka noqon karaa? Xisaabtii maxaa la odhan jiray proportionate, ile waxaana ku shaqaynaya waa proportionality-gii. Kadib maxaa isku dhici doona x iyo maxaa isku dhici doona iyo 100-kii, 30-ga iyo maxaa isku dhici doona iyo 1,000-kii, maxaa ku soo bixi doona marka xt oo ah marka anemiyadii inay lamid tahay 3,000. Tusaalaha iminka haddaynu raacno, for example, kan iminka inagu aynu samaynay. Marka inaad hesho proportionate mortality rate, haddii maxaa laga rabaa inaad ogaato marka hore deaths-ka sababaha keenay certain causes-ka loogu dhintay. For example, when we say the proportionate mortality ratio for anemia inay tahay 30, taas maxay noqonaysaa 100% dhimashadu ay ahayd 30 ka mid a dadku waxay u dhinteen anemia. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha proportionate mortality
بريد halkaan maxaynu ku soo bandhignay waxaynu ku soo bandhignay tusaale aynu soo qaadano afka ka sheegney in kasoo qornay oo aynu nidi kaba soo qaad in magaalada kaba soo qaad Borama for example ama gudahan Soomaaliya Soomaaliya 10,000 qof ka dhintay sanadkii 2019 ki 10,000 qof boqolkiiba 3 dadka aniyey u dhinteen marka hadaynu soo isku qaybino marka maxay noqonaysaa 30% oo loo qaybiyay boqolka times 10,000 ee qof ee dhintay marka maxay noqon doontaa 0 iyo boqolka 0 isku go 3 loo qaybiyay 10 baa soo aray soo ma times waxay ku dhufsan tahay 10,000 0 10,000 la socday hoose iyo 0 10,000 ka isku jar maxaa soo aray 3 lagu dhuftay iyo 1,000 oo qura marka maxay noqon doontaa 3,000 inay u dhinteen anemiyada sanadkaasi das iyaduna waa tusaale tusaalaha maxaa la yiraahdaa inaynu kurud death rate-kii intaynu furfurnay aynu eegno specific mortality rate costs inaynu baadno ka maxaa la yiraahdaa marka proportionate mortality ratio proportionate mortality ratio waa la yiraahdaa kashanaad ee aynu soo qaadanayna muxuu noqonaya case fatality rate-kii right number of deaths from a specific disease during a given time times or loo qaybiyay number of cases of that disease during the same time okay waxaad mooday in wax isku yar egyihiin case fatality rate ka markaan leenahay iyo proportionate mortality rate waxay ku yara kala duwan ha waxay ku yara kala duwan yihiin ee case fatality rate ka first case fatality rate wuxuu ku leeyahay kaba soo qaad war sanadka dad baa dhintay okay 2019 dadkii dhintay xanuuno kala duwan bay u dhinteen qaar dar ilaahay loo dhintay iyagoo socda iska kufeen way dhinteen okay qaar TB baa dhintay for example dadka dhintay xanuuno iyo xanuunsanay way case fatality rate ku kulayay war sanadka 2019 ki hadda soo qabato xanuunkii kaba soo qaad macaanka diabetes mellitus xanuunkii macaanka imisa wax xanuunsanay waxa uu xanuunsanay kaba soo qaad Soomaaliya oo dhan waxa uu xanuunsanay 15,000 oo qof ayaa macaanka qaba Soomaaliya for example 15,000 qof war imisa qof baa dhintay dhimashadii kala dhawaa la iska daayay markaasa xanuunadii kala dhawaa la iska daayay hal xanuun baad soo qabsanaysaa totalkiisu intuu ahaa iyo inta ka dhimatay kaasa la yiraahdaa marka case fatality rate ee kaadaba number of deaths from a specific disease sida imika xanuunka aan soo qabteen macaanka idin during a given time period 2019 ka oo loo qaybiyay isla 2019 ka number of cases how many diabetes people are living in that country during that time number of cases of that disease imise hayno wanaagaa halka dhignay 10,000 inay u xamsanaysay Soomaaliya oo dhan macaanka sanadka marka xagan hoose population ki ma gelinaysid dhimashadii oo dhan ma gelinaysid nooc kasta oo dhinteenba waxaad gelinaysaa xanuunkan intii ay ahayd sanadkaasi intii ay ahayd maxaad ka wadaa macnaha intii dhimatay maaha intii dhimatay waa tan korka aad dhigtay intii xanuunka ka dhimatay korkanay ku taala waa numerator-ka waa sareeyaha hooseeyahan maxaa ku noqonaya number of cases sanadka intii xanuunka qabtay isla sanadka intii lagu jiray marka xanuunka in baa ka dhimatay intii ka dhimatay xaqiiqda tagaysa korkaas ka maxaa la yiraahdaa case fatality rate oo proportionate mortality ratio wuxuu kaga duwan yahay kani wuxuu rabaa number of deaths from a specific cause in aad eegto number of deaths in aad eegto from a specific cause hal xanuun baad soo qaadanaysaa war xanuunkaas oo qura horta imisa u dhimatay oo u qaybin doonto cid alla cidii dhimatay xanuun kasta oo ay u dhimatay eeg total number of deaths from all causes kaliya maaha cidii xanuunkan u dhimatay waa cid kasta oo dhimatay ayaad soo qaadatay oo xanuun u dhimatay marka maxay ku kala duwan yihiin midba waxaad ogaanaysaa un proportionate mortality rate dhimashada halka proportionate mortality rate waxay ku soo saari doontaa dhimashada ugu badan baad helaysaa marka
oo proportional mortality ka waxa lagu cabiraa wax la yiraahdo top death rate ski ayaa la helaya marka intii ugu sarreysay dhimashada macnaha xanuunkii loogu dhimasho badnaa xanuun hebel buuha xanuunkii labaad xanuunkaas soo noqday xanuunkii saddexaad xanuunkaas soo noqday marka chart baa lagu soo samayn doonaa markaas la oran doonaa xanuunadaasi ayay dadku dhinteen maxaynu ka qabanaa xanuunka intaasoo topkiya xanuunadaas hadday infectious diseaseski yihiin waa in laysku dayaa in wax laga qabto waa in laysku dayaa in sanadkan dambe la yareeyo dhimashada maxaa dhimashada lagu yareyn karaa dee waa in healthigii kor loo soo qaadaa caafimaadkii qofka treatmentkii loo hagaajiya follow-upkii loo sameeyaa management fiican loo gaadha health care facility fiican dadka loo sameeya laysku dayaa dee wixii ilaahay wadka lama baajinaye laakiin dadaal in la sameeyo in waxyaalihii la baajin karo ee macnaha dhimashada qadarta aanada ilaahay intuu ogolaaday wixii uu ilaahayna u ogolaado bulshada gacanteeda inay wax kaga bedeli karaan in laysku dayo marka in dib loo dhigo kaa maxaa lagu isticmaalaa marka qaacidada lagu soo dejiya maxaa la yidhahdaa proportionate mortality rate kanna maxaa la yidhahdaa case fatality rate baa la yidhahdaa case fatality rateku waa maxay waa inaad hal xanuun soo qaadato xanuunkaa isweydiiso war sanadkan 2019-kii dhammaaday soomaaliya imisaa kaysegaa u xanuunsanayay intaasaa u xanuunsanaysa imisaa dhimatay waa intaasaa dhimatay waayahay isku qaybi imisay noqonaysaa marka case fatality rate right okay case fatality rate represents the probability of deaths among diagnosed cases okay waa inaad ogaato probability-ga deaths-ka among diagnosed cases-ka or the killing power of a disease halkaana maxaa kaaga soo baxaya isagana killing power of the disease xanuunka loogu dhimashada badan yahay ayaad ogaanaysaa marka marka waxaa laga yaabaa xanuun inuu 1000 qof ku dhacay oo 500 qof dhimatay iyo xanuun inuu ku dhacay 10,000 qof oo 500 qof dhimatay haye keeba halisa oo killing power-a dee kan 1000 ku dhacay ee 1000 shan dilay half u dilay markaas 50% laakiin kii 10,000 ku dhacay ee 500 dilay dee xanuunkaasi maaha killing power maaha dee ee case fatality rate maxaan ogaanaa xanuunada ugu xoogga badan ee dadka sida daran u gumaadaya ayaynu halkaa ka soo saaranaynaa oonu odhanaynaa war xanuun hebelkan haba loo dhinto 10,000 qof 1000 qof ha u dhintaane laakiin imisuu ku dhacay wuxuu ku dhacay 20,000 oo qof laakiin xanuun hebelkan imisaa u dhintay xanuun hebelkan 1000 baa u dhintay 1000kan u dhintay imisuu ku dhacay wuxuu ku dhacay 3,000 markaysa 10% baa dhintay dadkii ka kala dad xisaabisa waxa laga yaabaa inay dhibatay wax ka yar 10% marka keeba killing power de kan dambe horaa killing power marka case fatality rate wuxuu ku tusayaa the killing power of a disease example 2009-kii there were 1,000 tuberculosis patients in one region waka hal region ayaa 1,000 TB patients laga helay 1,000kaasi 100 kamida ayaa isla sanadka 2019 ka dhintay calculate grey bell fatality rate of tuberculosis maxay noqonaysaa fatality rate marka imisaa u dhimatay isweydiinaysa waxa u dhimatay sanadkan 1,000 imisaa sanadka oo dhan xanuunsanaysay oo xanuunkaasi TB-du ku dhacay imisaa sanadkan u dhimatay baa tiri 1,000 baa u dhintay imisaa sanadka oo dhan u xanuunsanaysay 1,000 baa u xanuunsanay times 1,000 maxay noqotay marka 10% marka maxaad oranaysaa 100 qof ee xanuunka TB-du ku dhacay 10 kamida way dhimatay de xanuunku halista waa killing power markaysa waa killing power 10% buu dilay dadkii xanuunku ku dhacay waa killing power weyaan xanuunka marka TB-du that's why marka la sameeyaa taxadar badan iyo kahortag badan iyo controlo ay leedahay programisa oo lagaga hortago that means 10% of tuberculosis patient will die once they develop the disease neonatal mortality rate kan eegna neonatal wali waxaynu crude death rate kibaynu kolba in kala soo baxayna dhimashadii guud ee la dhintay cud waliba dhimatay waxaynu isku imi ka soo diineyna neonatal mortality rate war dhimashadii dhacday 2019-kii for example imisa neonatal height neonatal waxaa la yidhahdaa less than 28 year days 28 cisho ubadkii jiray ee dhintay imisa ay ka ahaayeen less than 1 month meelaha qaarna inaad ku maqasho hal bil wixii ka yaraaye dhintay ubadkii ka yaraaye dhintay baynu u baahannay imika marka maxay noqon doontaa neonatal mortality rate-ka maxaad ku helaysaa waxaynu ku heli doonaa neonatal mortality rate number of deaths under 28 days waka sideedii laatan cisho intii ka yareeda dhimatay ee la soo report gareeyay waqtigaasi oo loo qaybshay number of live deaths reported during the same time neonatal mortality rate-ku
sidii proportionate mortality rate kama aha kani wuxuu ku leeyahay waxaad ogaanaysaa horta marka hore war sanadkii 2019ka ubadkii dhintay I'm sorry ubadkii dhashay ee 28 isha ka yaraa imse haya intaas waa in la helaa waqtiga during the same time waqtiga inaad soo qaato kama soo qaad bil heblaayaba inaad tiraahdo June inaad tiraahdo June 2019 oo kale bisha 2019 ubadkii dhashay baad u baahan tahay keliya marka June 2019 waxaa dhashay kun ubada ayaa dhashay kaba soo qaad tuulada ku dhashay ama regionka kunka ubada dhashay waxaa ka hoyday kaba soo qaad 100 ubada ayaa ku dhintay at the age of 28 days sidii laatan isho iyagoo ka yar ayay dhinteen markii hore imisa dhashay oo xilliga life bed noqday kun imisa ka dhintay waxaa ka dhintay 100 taasoo kala laga rabaa marka neonatal mortality rate waxaan u xisaabinaynaa number of deaths under 28 days of age reported during a given time oo loo qaybshay number of life births reported during the same time waqtiga uu June 2019 bishii lixaad baynu soo qaadanay qura times 1000 okay tusaale ahaan in 2015 qarnigii sanadkii 2015 waxaa la yidhi 5000 oo ubada ayaa ku dhashay zombiga macnaha magaaladaasi waaxda biida waxa ku dhashay oo qura kama soo qaad xaalade waxa ku dhashay 5000 oo ubada ku dhashay 200 of them died before intayna gaadhin 28 days after birth calculate the neonatal mortality rate ka marka maxaad sameynaysaa marka neonatal mortality rate muxuu noqonayaa war sanadka 2015 imisa dhalatay horta marka halka waan tusaale markii hore waan yar qaldan aan ku celiyo macnaha specific month may staggering ee sanadko dhan baan ku xisaabtamayna sanadko dhan baan ku xisaabtamayna June may staggering macnaha 2019 oo kale 2015 oo kale exactly laakiin hadana waxaad ogaanaysaa sanad bilaa ku jiray soo maa sanadka bilahaasi ubadka aan 28 isha dhamaysan ee dhintay kaba soo qaad bishii koowaad ilaa bishii 2019 marka hal bil ma istaagaysid markaad rabto life bedka marka maxaad isticmaalaysaa sanadka 2015 waxaa dhalashay 5000 oo ubada 5000 ee ubadka waxa isla sanadkaasi hoyday oo dhintay ubadkaasi iyagoo waliba 28 isho aanan gaadhin 200 oo ubada marka 200 ee ubadii maxay ku firirsan yihiin bilihii bilihii ay dhasheen ilmahaasi ayaynan ubad kastaaba bil ma dhammaysan kadib calculate baa lagu dhigay the neonatal mortality rate marka maxaynu samayn doonaa 200 ee ubada ee dhash ee dhintay sanadka 2015 ee aan dhammaysanin 28 isho bil aan dhammaysan oo loo qaybiyey war sanadka imisa ubada ayaa horta dhashay waxaa ubad dhashay 5000 oo ubada oo lagu dhuftay 1000 markaad isku qaybiso waxay ku soo baxaysaa 4 waxay noqonaysaa marka life bedku oo haddaynu macnayno waxay noqon doontaa 1000kii ubada ee dhashay sanadkii 2015 4 ubadoo kamidaba way dhinteen iyagoo oo aanan dhammaysanin 28 isho xanuunkaasi marka xanuun baa jira marka waa in la baadha waa in hooyada iyo dhalmada iyo taxadar badan loo sameeyaa because of the kunka ubadee dhashay ayaa maxaa kunkiiba maxaa ka dhintay 4 waa nambar aad u sarreeyate marka maxay u baahan tahay in la ogaado sababtii that's neonatal mortality rate-ka loo isticmaala si looga warhayo sababta ilmuhu isagoona hal bil dhammaysan uu u dhimanayo si loo ogaado example kina waka way an infant mortality rate imika maxaynu rabnaa ilmaha halka sana ka yar infant wasla infant baynu baahan infant mortality rate maxaynu ku helayna waxaynu ka helaynaa number of deaths intii ubada ee dhimatay iyagoo ka yaraa hal sano aanu buuxsanin during a given time waqti aynu qabsan doono oo loo qaybiyey isla xilligaasi number of life petski la soo report gareeyey during the same time interval waqtiga intii ubada ee dhalatay oo aan ku dhufano 1000 ayaynu ku helaynaa infant mortality rate muxuu noqonayaa infant mortality rate-ka
used for international comparisons maxaa loo isticmaalaa in super predict international comparison loo sameeyo ee high rate of infant mortality haddii la arko waxay ku indicate gareynaysaa unmet health needs waka in baahiyihii ubadkaasi caafimaad inaanan la buuxintin oo meelahaasi ay ka jirto caafimaad darro and poor environmental conditions inay jiraan marka waa lagu xisaabtamayaa sidii infant mortality neonatal mortality rate oo kale marka muxuu noqonayaa wata qaacidadii number of infant deaths among infants aged 0 day maanta markay saa u dhasheen ilaa iyo maxaa ku waxa ku jira neonatalka la soo ilaa iyo 365 dhasho intay gaadhayaan during the year oo loo qaybiyay number of live births sanadkaas oo lagu dhuftay 1000 sample kan USA during sanadkii 2003 there were 28,000 iyo 25,000 deaths ba ka dhacay among infants under 1 year of age waxa la yiri Mareykanka waxa ku dhintay sanadkii 2003 28,000 iyo 25,000 ubada oo ka yar hal sano halkaasoo ay sanadka ay isla 2003 ay ku dhasheen ubadku ubadka dhashay Mareykan oo dhan ay gaarayaan 4 milyan 98,900 ubada halkii ka marayaan ayaa maxaa dhintay 28,000 iyo 25,000 ubada hadaba the infant mortality rate kimu noqonaya this wuxuu noqonayaa dhimashadii ubadka oo loo qaybiyay dhalashadii ubadka sanadkaasi oo lagu dhuftay kun maxay soo baxeen marka 6.85 marka maxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay 10 kunkii ubada ee ku dhashay Mareykan sanadkaasi 7 ubada ka dhintay eeg Mareykanka dhimashadu way yartay ka hor halkan maxaa markii hore soo hayay infantska infantska maxay soo hayay neonatalka neonatalka waxa soo hayay kunkii ubada ee dhashay 4 ba dhintay hadaba isdeelatanki kan sanadka oordan maxaa lagu dhimay Mareykan sanadkaas oo dhan 2003 marka neonatalkii iyo infantskii ba la isku soo daray waa kun koogi waxa ka dhintay 7 ubada sida 7 qura ka dhintay waxay u dhawaadeen inaan cadaab ka dhiban ba way halka maxay tilmaamaysaa in ay jirto marka qodobka meesha ku jira muxuu yahay waa kan qodobka meesha ku jira waa maxay health needs ba la ka fargareeyay environment kuna waa good hay reed hadda la arkay maxay indicate gareysaa baa lagu dhig unmet health needs in caafimaadkii ubadkaasi ay u baahnaayeen iyo hooyaduba iyo environment kuba inuu nasaxay way under 5 mortality rate been soo qaadanayna crude death rate kiban kolba in kala soo baxayna crude death rate ku weynagir in waa total number of deaths crude death rate ki waxaanu ka soo qaadanay imkana under 5 mortality rate under 5 mortality rate ka sal weela waa ilmaha 5 sano wali ka yar marka muxuu noqon doonaa waa under 5 mortality rate waxa lagu helaa number of deaths ki of 0 day ilaa 4 years of age during a given time oo loo qaybiyo average ka xilliga mid year population of the same age ay ahaayeen at the same time intii xilliga shan jir ahayd waka sanadkaasi la istaagay imisa shan jir ahayd baynu rabnaa oo aan ku dhufano kun tusaale eh 2005 the total number of children under 5 years of age was 10,000 waka zonziga waxa laga yidhi in zonziga wax ku noola ubad shan jir ka yar 10,000 oo ubada ayaa ku noolaa markaad meeshaas zonziigaas 10,000 ee ubada in the same year isla sanadka 2005 200 oo ubada oo under 5 year ayaa dhintay calculate the under 5 year mortality rate daba sidee ku soo saaraysa yaa dhintaa doonaysa sanadka ilaa qaadin saasi ku oranaysa 200 imisa sanadka caafimaad qabtay oo noolayd 10,000 baa ku noolaa okay 10,000 baad u qaybisay times maxaad ku dhufatay 1000 maxay ku soo baxday 20 bear 1000 under 5 children marka maxay ku noqon doontaa zonziga kunkii ubadee sanadka ku noolaa 2005 ee da'doodu ay ka yareed shan jir 20 kamida ayaa kunkii ba dhimatay kunkii ubadaba 20 kamida ayaa isla sanadka dhimatay halka maxaynu ka helnay marka death rate under 5 years of age under 5 mortality rate ki baynu ku helnay marka maternal mortality rate maxaynu soo qaadanay hooyadii hooyaduna iyay ku dhex jirtay waxay ku dhex jirtay crude death rate ki dhimashadii guud ee bulshada
hooyada see lagu helaya hooyada waxaynu oranaynaa maternal mortality rate baynu baahanay seen ku soo saaran waxaynu ku soo saaranaynaa number of pregnancy associated deaths of mothers in a given time oo loo qeybiyey number of life births in the same time waxaynu soo qaadanaynaa intii umul raacday ee iyagoo pregnana dhintay mortality rate markaan rabno number of pregnancy associated deaths waka waa pregnancy associated intii hooyo uur lahayd ee dhimatay sanadkaasi oo loo qeybiyey inta life births samaysay waxay ka dhigan tahay sanadkaa intii haweenee uur intay qaadeen life births dhalay in the same time oo aynu u qeybinayno number of pregnancy associated deathski intii umur raacday in a given time waqtiga oo lagu dhuftay 1000 I'm sorry tusaale maa soo raacin miya okay maternal mortality maxay u nidhi waa number of pregnancy associated deaths of mothers in a given time okay waxaynu rabnaa inaynu helno tirada dhimashada hooyooyinka of a mother is in a given time wal waqti ayaynu rabnaa inaynu soo qabsano kaba soo qaad 2019 oo loo qeybiyey number of life births intii hooyo ubad nool dhashay ee uur lahayd weeyaan marka iyagoo ubad noolna dhalay uur lahayd at in the same time oo lagu dhuftay 1000 insha Allah tusaalaha example kiisa cashirka kale ayaan raacin doonaa haddii la dhaa intaanan cashirka kale bilaabin ayaan tusaalihiisa soo dhigi doonaa aad baad mahadsantihiin wixii su-aala waad soo weydiin doontaan isku daya meeshermanada xanuunada lagu cabiro aad bay u yaraa adag yihiin laakiin mar haddaad fahanto waxaad ka warhaynaysaa siyaabaha adduunyadu u xisaabtanto ee loo garto dhimashada iyo dhalashada iyo loogu xisaabtamo iyo inaad wax walba calculation iyo xisaab aad ku dejin doonto insha allah halkaasina maanta ku dayn doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi